maamulkii Donald Trump oo la soo bandhigay weerarada uu ka fuliyay gudaha Soomaaliya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya. Hay'adda fadhigeedu yahay dalka Britain oo diiwaan gelisa dadka rayidka ah ee ku waxyeelooba colaadaha laguna magacaabo Airways ayaa sheegtay in weerarada uu Mareykanka ku qaaday xilligii oo talada hayay madaxweyne Donald Trump ay aad ugu badnaayeen waqtiyadii madaxweynayaashii ka horeeyay ee Barack Obama iyo George W. Bush. Airways ayaa waxay wax ka qortaa wadamada Soomaaliya, Liibiya, Suuriya, Yemen, Iraq iyo Pakistan. Waxa ayna sheegtay in maamulkii Trump uu Soomaaliya ka geystay 276 weerar oo cirka ama dhulka ah intii u dhexeysay 2017 ilaa 2021. Waxa ayna sheegtay in weeraradaasi 205 ka mid ah si rasmi ahana loo sheegay. Taas markii la barbardhigo xilliyadii ay talada hayeen Obama iyo Bush, ayay hay'addu sheegtay in Soomaaliya Mareykanku ka geystay 67 howlgal markii ugu horeysay muddo sanada. Ciidamada Soomaalida waxaa u suurta gashay inay xajistaan gacan ku haynta goobaha cusub ee laga qabsaday Al-Shabaab sida ay sheegtay hay'addu. Waxaase dhinaca kale jira in weli Al-Shabaab ay magaalooyin badan ka haystaan gobollada shabeellada hoose ee Bay iyo Bakool. Ugu dambeyn waxay Airways sheegtay in talaabadii ugu dambeysay ee maamulka Trump uu qaaday intuu xilka ka degin ay ahayd inuu 400 ciidamada Mareykanka ka soo saaro Soomaaliya, talaabadaas oo dadka qaar u arkeen inay timid xilli aan munaasab ahayn maadaama ay Soomaaliya doorasho isku diyaarinayso. Balse dhinaca kale waxa iyagana soo dhaweeyay dhinacyo kale oo u arkay in Trump oo ka dhabaynayo soo afjarida dagaalada Mareykanka kaga jiray dibadda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.